بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن عيد والبح حلقة أو طيب أن ليها هو وعناته إن وصل بكر ها عبد الله السنامي هي عشر كاني شنات هبينا ثلاثة عشرة أنقاضنا أمو بحني يوسف السنتنسس جملوين واحتر له أمو بحني وقيرنا شيء كيسية أمو نيبا إن أيان إن شاء الله قاضن دوننا عشر كان عاو واحد هذا you don't know nothing واحد تقاند ملهن back to your position بوسكا كلاو واحد قرني سي ملهن بوسكا كلاو مركب ما يشان واحد استعمالي don't اي واحد استعمال nothing لو هذا مال استعمالي كره او واحد ده you nothing now back to your position واحد ما تقاند بوسكا سجله ومركب ساس كديك إن شاء الله you nothing now back to your position واحد تقان ما لها نبوس كلها وي لو ويل اما لو واحد لان دهانو it's clear as a sun سيد قرح ربي وعد هاي as everybody believes سيد عدوال بأي رميسان تهاي that you are in an adigo تهاي the one خوف who is the best in here كاسو هو ناكسان حالكان سو سيدا درا ديدا I don't think إلا ما أهان that there's a question in Egypt to سؤال which you don't know or aadan garanaynin it's answer jawaabteeda it's not it so sida ma ahan I know you won't garanaya very well si fiican aan ku garanaya you were born in 10 months tom bilada ku dhalatay macnaha waxa laga wada aqli low waa tahay you were born in 10 months aqli low ayaa tahay you have a full memory xasuus fiican waa leedahay and you are intelligent person waxaa tahay qof indheer garad ah walaa amaanay waxaa tahay qof indheer garad ah u fiirso soo lama amaanin haye wow allah absolutely buu yiri xaqiiqdi you are right buu yiri waa saxan tahay waxa aad sheegtay oo idin waan ahay aniga I am wondering waxaan la yaabanahay buu yiri how you know me sida aad ii taqaano What shall I kill for you? Mahanku khala buyri. But you forget something. Inta balaayadu ka imaanaysa marka. Laakiin wax bad ilaawdi buyri. Ninka sidaan loo amaanay. Ninka sidaan loo la dhoweeyay. Oo la dahabeeyay. Oo biyaha dahabka loogu qabeeyay. Ama gabadhan sidaan loo amaanay. Oo biyaha dahabka loogu qabeeyay. Dhibaatay keentay. Ama wiilkan dhibaatuu keenay. oo wuxuu yiri waxaad ba ilaawdayba markaas wuxuu yiri no one can guess cidna ma saadaalin karto how good you are sida aad u fiican tahay yacnaa weli waa la sii amaanayaa sida aad u fiican tahay cidna ma qiyaasi karto but what is that taasi maxay tahay tell me ii sheeg buu yiri what did I forget maxaan ilaaway ii sheeg waxa aan ilaaway maxay tahay weli ammaan buu ugu sii daray kadibna ama igu sii dartay kadibna wuxuu weydiiyey ama kadibna waxay weydisay waxa markaasi uu ilaabay ama ay ilaawday markaas wuxuu yiri ama waxay tiri you forgot waxaad ilaawday that you were inaad adigu ahaan jirtay one of the children mid ka mid ah caruurta whom I have on my knees oo aan jilbahayga ku soo hayn jiray yaa arrintu hadday qasantay mid ka mid ah oo jilbahayga aan ku hayn meeshaan waxaa dhahaysaa whom I had on my knees dhamaasha whom I had on my knees kaas oo aan ku hayay jilbahaygii aan ku soo macnaa aan ku soo barbaariyay inaad tahay ayaad ilaawday fiir ustaad bini aadamka waxaa jirta nooc uu u samaysan yahay oo ah khirashada nooca khirashada bini aadamka ma u samaysna nooc ah awaal kasto aa u gashid abaalka wuu ku haynayaa laakiin ma ahan qof sheegaayo ma u samaysna bini aadamka noocaas inuu qeyb kaa sheego qeybna kaa tagaa laga yaabaa marka bini aadamka totally noocaas uma samaysnaba waxaad arkaysaa anaga dhan hadda macalin baan soo tababartay waxna soo bartay yacnii niideeda mana siinaysa mararka qaar inaan dhahno macalinkeenii waaye waxaadna soo baray waxaadna soo baray ma dhahan macalinkayga waad umahad celinina waad umahad celinayaa meeshasan badana kan fiican meeshu ku ekeenayaa ya marka bini aadin awaal aad u gashay
marna ha ka sugin in uu sida ay tahay ugu soo baxo. Isla fahanay, bini aadinku waxa nooc wuxuu u samaysan yahay jecel amaanta. Amaanta jecel. Markaasa waa soo kala firaysay ama wuu soo kala firayay wiilka, markaasa wuxuu yidhi, what a apostateful that you are, alla maxaad faanaa tahay. Do you believe, ma waxaad aamintay buu yidhi, what I am saying to you, waxa aan ku dhahay. Do you think that you are inta argiliya, that you are channel man, ma waxaad u malaysay inaad tahay qof akhyaar ah, ma waxaad u malaysay inaad tahay qof akhyaar ah. Do you think, ma waxaad u malaysay buu yidhi, do you believe, ma waxaad aamintay what I'm saying to you, waxa aan ku dhahayo. Oh, do you think, ma waxaad u mooday, ma waxaad isku mooday that you are channel man. Tiidan waa la qarin karaa, gentle mesh ahayd, channel man laga dhigi karaa, inaad akhyaar tahay. No buu yidhi, maya, ma tihid buu yidhi. My employees, shaqaalahayga ayaa is better than you, adiga kaa fiican. And I don't take you, xitaa wuxuu yidhi marka, ma kuu qaateen as you employee ever, shaqaale ahaan xitaa weligay ma kuu qaadan lahayn. I don't take you as sida ma kuu qaadan lahayn, you adi ma kuu qaadan lahayn, employee ever. Macnaha shaqaale ahaan hadaa ma kuu qaadan lahayn, I don't take you as you employee ever, weligay shaqaale ahaan xitaa ma kuu qaadan lahayn. Kii kale marka wuxuu yidhi, ama tii kale waxay tiri, you are doing whatever you can does, waxaad samaynaysaa wax bisad walba ay samayso. You are doing, waxaad samaynaysaa whatever you can does buu yidhi, wax bisad walba ay samayso ayaa samaynaysaa. I don't surprise you, ma kula yaa waayo buu yidhi, kaws maxaa yeelay you were my cat, waxaad ahaan jirtay bisadayda. I have used to love a lot, oo wax badan aan jeclaa, but from now, like hadda laga bilowdo, you have to look forward, inaad raadsataa where you get food, halkaad cuno ka heli lahayd, shelter hoy ka heli lahayd, and drink aadna cabitaan ka heli lahayd. Don't back to me, ha igu soo laaban. Get out of my face, ka dhaqaaq wajigayga, wajigayga ka dhaqaaq. Meeshan ustaad hadalba hadal buu ku yimaadaa. Waxaan rabaa ustaadi anagu inaan u samaysnaano nooc mas-uuliyad qaadi kara, inaan u samaysnaano nooc mas-uul ah. Ustaadi idaasa maarayo waa age, da-da aa jirto dhibaato ma lahan. Oo haddaba waxaa aragtaa dad badan oo kaa waaweyn, kaa caqli badan, haddana adiga aad ka wanaagsan tahay meel kasta, meel kasta ka da-da marka no maata, da-da dhibaato ma lahan. Laakiin waxaa muhiim ah qiyamka, what you believe is very important. Adi maxaa aaminsan tahay, how is your personality, shaqsiyadaada sidee waay, how high is your personality, intee in le-eg bay sareysaa shaqsiyadaada. Waxaad ula soo jeedaa meeshan, qofka bini aadimka haddii aad wax tari jirtay oo aad gacan u lahayd, qofkii uu ku xumeeyo, si kastoo qofkaas uu ku xumeeyo, ha ku guulguulin gacantii aad u lahayd, ha ka goynin waxa aad siin jirtay, ha ku dayanin isaga ama iyada, ha ku dayanin. Adigama waxaad nolosha u nooshahay argoosi, mise waxaad rabtaa in lagu xasuusto laguna xuso? Haddii aad doonayso in lagu xuso magacaagana calaamad la saaro, waa inaad noqotaa qof dhib kasta dusha u dhigan kara. Qofka aad ugu gacanta fiican tahay ayaa kugu nugul ustaad. Qofka waxaad arkaysaa kugu saameyn rada noloshaada waa qof adiga 90% kugu tiirsan, oo cunadiisii adi aash ilaah ka soko adi kugu tiirsan waay. Haddana waa qofka kugu dhib badan dunida. Maxaa loo baahan yahay marka? In aad u dulqaadato, williga iska ilaali, cunto shay dhuunta la marinaayo, ama lacag ha ahaato, ama raashin cad ha ahaadee, qofna yuusan kaaga xumaanin ustaadi, qofna yuusan kaaga xumaanin. Qofkan waa isdagaasheen, war waxaa arkaysaa lacagta aad siinay sidaa lagu dhahayaa, waxaaga xataa iga cisho, waxba kaama rabaa lagu dhahayaa. Say yes, say okay.
أني أذى وحن إسكو دجالني لعكت ما أهان لعكت وكسيجي أذى وقادن جرتي وحن إسكو هاي سنة بوينتيكاس وأنا إسكو حال مرنا بوينتيكاس كلية خلت كوأنه كوئ كذا بوينتيكا خوف كأذى سويش تان كلية أوسنجارين ملك الأوسنجارين مركب وحن إذن كود يرجلينا يا إن هذا النقلين ضد خود كخوف كجوستا خوفنا هك جوسانين خود ك عملنا خوفنا هك جوسانين ها أقول جوسان حمان واي أستاذي فيري هذه أتخوف كان كأر جوستو ويران نفط هذا ويخن عيسى محاكل مركا لمتدنا أبي خوفك بسكوهالاتهين محاك كل دونتي وعم من كل دونتي لكن نفطان يسان كوسا يسان وحكة لكو جينين مركا لسكو جينين مركا لمتد واحد أكيد وحال واحد لعدون إن شاء الله أو لعيسو حقيقة قفك كوغو ديبك بدنا إيه سيدا كوغلاي أذيغانا قعمتا أقول هيد إنو نخلو قفك أغو مروغة بدنا